waxa uu kormeer ku tagay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho halkaas oo lagu dabiibayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxi ka dhacay halka loo yaqaan boodboodka u dhow degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose qaraxaas oo la eegtay injineera Turki ah iyo ciidamada amniga oo ku hawlanaa dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxa uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mid u kormeeray dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi iyo sidoo kale injineeradii ku dhaawacmay maamulka isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ugu warbixiyay xaaladda guud ee dhaawacyada Muqtar Cabdi Aden raadiyaha iyo telefishinka SBC magaalada Muqdisho